بسم الله الرحمن الرحيم. maanta imika waxaynu soo jeedin doonaa haddii la yidhaahdo communicable diseaseski magacaygu absha dahir wais. waxaan maanta ka sharaxi doonaa introduction to communicable diseases, xanuunada faafa, iyo waxaynu ka bixin doonaa warbixin guud. chapterkeena koowaad wuxuu ku saabsan yahay introduction, kaasaynu ku baran doono objectiveska aynu ka leenahay casharkan. markaynu barano waxaynu rabnaa arday waliba inuu awood u yeesho inuu garto communicable diseaseska paddenkiis, culayskiisa, iyo sida uu bulshada saameyn weyn ugu leeyahay iyo dhibaatada uu keeno communicable diseasesku. inaynu epidemiologically u qeexno communicable diseaseska iyo ereyada la xiriira, iyo epidemiological terminologiska aynu isticmaali doono. arday waliba inuu fahmo in aynu garano marka major communicable diseaseska jira ee had iyo jeer saameynta ku yeesha health problemska. markaynu nidhaahno guud ahaan xanuun disease-ka guud ahaan waxaa loo qeybiyaa, horta laga eegaa laba major dimension, laba dhinacba laga istaagaa. xanuunka waxaa la isweydiiyaa the time course of the disease. xanuunkani waa xanuun waqti intee le'eg qofkan hayay, iyo xanuunkan qofka maxaa ku keenay. markaynu ka hadlayno xagga time-ka, waqtiga, labunba loo sii qeybiyaa. xanuunka waxaa loo arkaa qof bini-aadana ku dhaca noocuu doonaba ha keenee inuu xanuun waqti yaroo kooban qofka haya noqda, oo la yidhaahdo acute disease, kaasoo leh rapid onset, si dhaqsa oo degdega qofka ugu dhaca, short period of time-na haya, waqti yaroo koobanna qofka xanuunkaasi haya. less than 2 weeks xanuun hayn kara ayaynu odhayna acute disease, iyo inuu xanuunku noqdo chronic, sida xanuunada ay dadku la nool yihiin. maxaa ka mid ah xanuunada macaanka oo kale, xanuunka TB-da oo kale, maxaa la yidhaha chronic disease. kuwaas maxay leeyihiin? waxaa laga yaabaa gradual onset inay yihiin, oo markaabayna qofka kusoo boodin, laakiin inay prolonged duration yeeshaan, waqti dheer inay qofka hayaan. markaynu ka hadlayno xagga waqtiga xanuun un marka la eegayo, labadaasaa loo kala saaraa. markaynu xanuunkan maxaa keenay isweydiinayno, xanuunka waxaynu u kala eegi doonaa isagana labo shay: inuu xanuunku yahay infectious cause, oo xanuun ay keeneen markaa germs, microbial agents ay keeneen, kuwaasoo living parasite sida virus ay keenay, bacteria keentay, parasite uu keenay ama parasite keenay, uu keenay sida wormis oo kale, ama parasitic amoebic parasites, ama helminths oo wormiska iyo wixii lamid ah. waxaa laga yaabaa in xanuun ay soo qaadeen insects inuu yahay anitis. marka xanuunka markaynu kooska eegayno, waxaynu odhanaynaa waa infectious disease iyo xanuun non-infectious disease oo ayna keenin microbial agents, other than ay keeneen markaa waxyaalo kale oo ay kamid yihiin xanuunada degenerative diseaseska la yidhaahdo. waa non-infectious disease, xanuunada ku yimaada hereditary-ga, dhaxalka ku yimaada, genetically origin ah. kuwaas maxay noqonayaan? waa non-infectious diseases. haddaba we live in Africa and we are Somali. common diseaseska Africa had iyo jeer saameynta kuleh waxaa la yidhahdaa waa environmental diseases, waa xanuunada deegaanka uga yimaada. deegaanka markaan leenahay waxaa ku bees karaysan waa xanuunada infectious diseaseska, kuwaasoo ay keeneen living organisms sida bacteria, virus ay keeneen. marka xanuunadaasi maadaama ay yihiin markaa xanuuno infectious diseaseska that can spread from one person to another or from animal to human, waxaa la odhanayaa communicable diseases, because they spread from person to person or sometimes from animal to people. they occur at all ages, they can occur at all ages. cid walbay ku dhici karaan, ilmaha yar, qofka dhexe, ka weyn, ka da'da ah, intaba way ku dhici karaan. laakiin waxay most serious geliyaan oo danger ku yihiin childhood-ka. why? because of their immune is low. their immune is going to grow, uu korayaa immune-kow, maadaama hoos u dhacsan yahay. waxaa laga yaabaa inay u nuglaadaan xanuuno badan oo qofka adults-ka aana ku dhicin. waxaa iyaga soo raaca vulnerability-gaasi dadka elderly-ga. xanuunadani marka waxay u baahan yihiin great extent preventable, waa in si weyn looga hortagaa, weliba simple means, iyadoo la hagaajinayo sanitation-ka iyo hygiene-ka. xanuunadan hadda jeer communicable diseases-ka waa environmental diseases, inta badan waxay ka yimaadaan poor sanitation and hygiene. in developed countries-ka, wadamada horumaray markaynu maanta idhaahno,
الري يوروب يا امريكا يا نضال سوق ظنت صالحا they have been prevented بس كدفاع عن حنوك other health conditions كلا يجا مركز سامينا بدن كله وين كارك مركز محا accidents بقى دعاء شلل degenerative diseases كاكو بدن حنونا ده بدن ويسك دفاع عن حيالا يسك دفاع عن حيالا هنا جو كمان كي نوبي هاي ونارك تونا هذا ما حنونا ده communicable diseases كو very important بيكن نقدين وده developing countries كي under developed countries كده ما حيالا من في دمار فريكم وين عرقنا ده نيمونيا قفايس تي بي قفايس وين عرقنا many of them are very common some of them are serious and cause death and disability قرب ده ما حي كليان ده قفك هالس سيدا بوليو ده كده بيولا ملاتس ما حي كانتا disability بي كانتا قرب death بي بك هنا نويد دلا some of them cause widespread قرب مرقوري epidemic نقدان outbreak سميانا قرحان most of them are preventable into the group badan boqol kiiba sideetan waxa la yiraahdaa xanuunada communicable diseases-ka waa la iska difaaci karaa simple means good hygiene and sanitation sababta communicable diseases-ku ay u noqdeen developing countries-ka very important oo had iyo jeer meel walba looga hadalayo xanuunada ugu badan ee dadka laga difaacay yihiin because of dadka ku nool waxay yihiin poor socio-economic states waa dad dhaqaale ugu hooseeya haddii dhaqaale hooseeya dadkaasi buffert weeyaan haddii buffert yihiin ma helaan marka good food valuable food scheme helaan oo good nutrition oo nutrients iyo dhan ay u dhanyihiin haddii nutrients iyo dhan u dhanyihiin maxaa hoos u dhacaya difaacu taas waxay ka dhigaysaa marka vulnerable in you very susceptible to the fright of disease dadka inta badan waxaa ku badan low educational states aqoon darro haysa ama aqoontii hooseysa taas maxay keenaysaa marka wixii xanuunka laga qaadayay inay dadku garan waayaan imika coronavirus ba jira COVID-19 dadkeena waxaa leeyahay xidha mas gamcaha maydha every 30 minutes 20 second gacanta ku maydha waxyaalaha saabunta because waa waxa dila jeermiska isku dhawaanina ugu yaraan hal mitir kala fogaada haddana waxaad moodaa soomaali haddayn nahayn inaan dhegayna aanu dhigan ka xidhan baynu ku qosanaada lack of access to modern healthcare service yes inay nagu yaryihiin waxyaalihii caafimaadka kor u qaadiyay haddii shay baad yihiin haddii ay yihiin markaa daawooyin tayadoodu ay fiican tahay in loo heli karo cid qofka xanuunsanaya easily access in si fudud loo gaarsiin karo caafimaadkii iyo dadaalkii caafimaad loo samayn lahay lagaga hortagi lahaa markaa maxaa yar accesskii baa yar meelaha qaar waad aragteen oo lack of transportation baa jira lack of roads baa jira oo waddooyin meel loo mari kara ma jiro haddii caafimaadkii la gaarsiin lahaa wax badan baa markaa hoos u dhacsan oo infrastructure-kii caafimaadka ayaanad moodaa inuunan dhammaystirnayn haddaba markaynu eegno epidemiologically scope-ka communicable diseases-ka soomaaliya anoonso africa oo dhanba waxaa la yidhaahdaa 70-kii sane ugu dambeysay imika xanuunkan communicable diseases ama infectious diseases-ku dramatically waxay u dhaceen hoos incidence-ku the number of new cases in disease of infectious diseases-ku particularly developing countries-ka sabab waxay sameeyeen afar shay dadkaasi waxay la soo baxeen oo ikhtiraaceen oo sameysteen immunization vaccine way talaaleen qofkii intuna xanuunkii ku dhicin bay ka talaaleen qofkii xanuunku ku dhacay waxay siiyeen daawo antimicrobial chemotherapy antibiotic species dawooyin bay siiyeen way daweeyeen jeermiskii la dagaalameen waxay kale kor u qaadeen improved nutrition nafaqadiina kor bay u qaadeen oo way dedejiyeen inay nafaqadii ay noqoto qofka nafaqadiisii inay ilaaliyaan oo ay balanced diet qaataan calooshu ma buuxiyaan wax isku dayaan waxaa calooshooda galaya inay noqoto wax qiyaasan waxay kaloo samaysteen environment-kii ay hagaajiyeen better sanitation iyo haws iyo guryintii haddaba wadamada less developed countries-ka especially wadamada ee tropics-ka kulaylayda degan infectious diseases-ku waxayba noqdeen continue one of the most the commonest cause of death waa kuwa ugu badan ee keena dhimashada in particular in children under 5 years of age soomaaliya oo aan degannahayna ka mid weeyaan marka waxaa la yidhaahdaa had iyo jeer laba big problem bay leeyihiin oo health problems ko waa infectious diseases oo xanuunada communicable diseases-ka kuwaasoo boqolkiiba 80 haddii nadaafada la hagaajiyo xanuunadaasi la dhammaystiriyo oo laga prevention loo sameynayo kii ku dhacayna loo samayn karo treatment nutritional problems dhibaatada kalena waa dadku waa bevert waa dad dhaqaalahu ugu hooseeyo taasi waxay keenaysaa markaa in
نفقدينا أي هوس بعد لما ضار بيج بروبلم أي يال إريه دني وإريه دين تينو عشر كوكو جدا تشرنو إبديمولوجي كاب تيمس كي نوصل نو نقد دورا وهم حي إريه هرت إبديمولوجي حلو بطيح كلام إبديمولوجي كوا حلو يرهدا دادي إبديمولوجي ستي أشرا أو برتا أو درس إبديمولوجي كوا حلو إيجينا وبرشة دا فريقوانسي فريقوانسي بس نو نقد أكيرنس distribution ama recurrence waxa la yiraahdo frequency recurrence of occurrence of a disease bay noqon kartaa frequency waa soo noqod distribution when a disease happen marku xanuun dhaco inta uu gaaro distribution according to the time age and determinants or what are the causes of the disease marka epidemiology waxa loo raadiyaa instead of the frequency distribution and determinants of disease iyo other health related conditions other health related conditions محاكمة ده smoking coca in human population انت هسي مركز اللي درسو frequency كي distribution كي determinants كي وحي كيني health related conditions كي كلاب ايا اقوان تهالكا كسو بحضا ايا لوگ سمي application of this study to promotion ان كور لوگو قادة مركا لگا غور تغو health عفمات كي كور لوگو قادة prevention لوگو سميو and control لوگونا الاليو health problems in the population Some of the components in the definition of the medical so called, see the area of population or effects of the disease on a population. Why are going to summit? Okay, Elena, I have no question. Disease, a health related condition, Hakawana. Epidemiologically, what I know indicate Korea, American Shagay, no disease and health related conditions were everything around us. Hakamidawaka story nigger. In Ugurexon environment key, the climate key, and everything we do that can affect our health. So the smoking yoga, lack of exercise, wow. The frequency, American land, I was shown that epidemiologically, were quantitative signs or occurrence of an illness. Were Hanukus, Siaba, how the IS measuring using morbidity rates. No way again, morbidity. Morbidity, I think, is the number of a disease in a population. In a specific, well, morbidity, the number of a people that occur at that disease. حنون هذه السوقات يوكو دعي هذه اللي يلعبه انت سو حنون كهار قبطة ادميز وحكا لغن تاي morbidity rate ويا morbidity rate كحنون كاسي وابقول كيبا انت ايالوني يعني morbidity اريقا كالي ساقنا mortality بالا يلعبه mortality محيكا لغن تاي وادمشا حنون هبل يا اودين تاي it is mortality rate كيسو وابقول كيبا شان ساسو كالي distribution وحلو ايقا occurrence of disease sidoo ku dhacay halkuu ka dhacay xanuun place person yuu ku dhacay according to the age sex race nado ecto iyo time ka dhacay determinant markaan leenahay waa factoriska determine gareeya a disease to occur xanuun inuu dhaco or uu dhici waayo waa waxa sababa determinants waa maxay waa factors that cause the disease sida waan kala saari doonaa determinants ko primary cause bay noqon doonaa قارنا واحد نورن دونا secondary أما contribute the causes of disease are classified epidemiologically واكن primary cause بين نورنا primary cause واحد وين واحد نون هبل وحاسا كيرا هدي شيء جا كيرا اونا تشرين حنون كاس ما دعيا واحد كستو صورت جلين كرابة مش هنجرا مركا primary مركا لنا هو vectors that are necessary for a disease to occur and in whose absence وكا هدونا حنون كاسي تشرين the disease will not occur معناها إما كاسوقة TB mycobacterium tuberculosis هدينا mycobacterium أين مش تشرين there is no TB ما دعيس poor living condition هجرتو overcrowding هجرة poor sanitation وحي سورتك قلنا يا هبا تشرا لكن هدي أنا agent كي أون تشرين ما دعي حنون vitamin deficiency vitamin deficiency oo xanuun badan oo vitamin deficiency keena hadii vitamin A una yareyn ma dhacayso night blindness oo kale for example tusaale ahaan marka primary cause waxa la yiraahdaa waa shayga sababa inuu xanuun dhaco laakiin waxa jira secondary ama wax loo yaqaan contributing or predisposing or aggravating factor wax shayga hore primary-ga ku riixo so that the chain would go so in order where risk factors whose presence I likely is associated with an increase in more probability that disease will occur or develop late for example buffer
is the most powerful environmental determinant in the disease occurrence. دوقو دوتكو اي بفرتي حرونا بدنو nutritional deficiency حرونا بدنو infectious diseases ايا ايماني. Habit of cigarette smoking صالحا محو كينا lung cancer. مركا cigarette smoking كو دي ما اها cancer كي لكن محو contribute كرينيا وفتضينيا واغرافيت كرينيا in lung cancer. Having multiple sexual partners وحي السبب يساين حنون كي STD كي كلاميديا اي تماد اما حنون دي كلا STD كي لو كلا قادي اي مادة مركا مركا لو اغيو according to the cause اما انغو سي دبقل اينا مركا determine تسكو لابدا سي نقوني ان epidemiological terms كان هدينو يغن اقيحنو اريغا epidemic سوامح epidemic pandemic endemic سدح دا اريبا كومد epidemic سمركا لين هاي what the occurrence of any health related condition in a given population in excess of the usual frequency in that population epidemic waxa kala leena outbreak we see markan epidemiological eegno we see kala fogi oo outbreak wuxuu noqon kara xanuuno epidemic ka soo dhaca marka suddenly kuna baah marka large population marka raqsada epidemic حنون كلمة كوفيد 19 كا مركو روح على دواء إبيدامك إبيدامك مركو النقضي وحكو قد بي ووهان تشاينا عاصمة دي وكسو قد بي تشاينا ميلا بدن كجاري الدوية دي بو سو قد بي الدوية دي مركو سو قد بي محالو قد واقع حنون كلمة شاكي إنو يهي مركو هرم حالي دي وإندامك هل كان سالك يهلا بير تشاينا إيو إيريا دا سالو شاكي كدي بد الدوية دي ودن بو كاري محالو بحي pandemic marka pandemic bala ila covid 19 endemic marka la noqo a disease that's usually present in a population or in an area at a more or less stable level okay wa endemic sida malaria do kala meelaha qaar baa lagu yaqaan endemic ku taa sporadic wa mah wa disease that does not occur in that population laakiin wuxuu dhaca occasionally wa sporadic xilliyo umbu qarxa xanuunkaas ama irregular interval xilli lagu talagalayo xanuun hebel baa dhacaya la odhanayaa ma jiro occasionally buu dhici karaa weliba irregular interval waqtigan hadduu dhacay kaba soo qaad samarkii hadduu dhacay lama filayo samarka dambe inuu dhaco ama uu ka soo horreyn karaa ama maba dhici karaa pandemicna waa kawaa inuu dunida oo dhan uu gaadho disease waa maxay horta waa maxay xanuun waa state waa xaalad physiological functional physiological jirku siduu u shaqeynayo iyo psychological iyo maskaxiyanba sida dysfunction inay ku yimaadaan shaqadiina uu sideedii la rabay uu qaban waayo lamila jooda waa taqiix xadiga disease maxay tiri is a state of physiologically mentally and socially well-being merely absence of disease infection waa the entry waa marka uu soo galo and development or multiplication ama uu ku tarmo of an infectious agent in the body of of a man in the other or animal ama xayawaan eriga contamination waa maxay wasakhoobi in oran karna waa presence marka shaygi living infectious agents upon articles ee saari weelkii qalinkii buuki dharkii marka uu contaminate biyihi contaminated water and cuntadii contaminated food and infestation isku maxay waa presence of living infectious agent on the exterior surface of the body wa marka lagu arko shay living infectious agent or no or germiski sida ama keenaya oo ka jira marka external surface of our body jirka qofka sida the ticks ki lice ki waxa jirti tuqaanki waxa xanuunada ay sidaan marka kuwa maxaa loo dhaa infestations kasi infection buha infectious marka loo dhaa maxay caused by microbes wa marka ay germis xanuunki uu keeno qofkaasina uu transmit garayn karo to other person. Eriga kale ee tobnaad waa infectious agent. Infectious agent waa maxay? Waa the one who causes a disease. Waa the agent that capable of causing a disease to a human or animal. Waa wixii sababayay inuu xanuunka keeno. Infectious agent maxaa noqon kara bacteria, virus. Halkaa waxaynu ku dhameynay qaybtii hore.
su-aalahan idinkaa ka soo shaqayn doona haddii aa layidhaah, waxaynu geli doonaa chapterka labaad. Chapterka labaad definitiono badan oo la xidhiidha ayaynu ku arki doonaa communicable diseaseka. Waxaynu description ku samayn doonaa transmissionka xanuunka communicable diseaseku siyaabaha u gudbaan, habka laysaga difaaco, iyo haddii uu dhaco sida xanuunkan communicable diseaseka loo controlo. Communicable disease markaan idhaahno, these are illnesses, waa xanuuno due to specific infectious agent, kaasoo keeneen shay specifica, bacteria. Bacteriada waxaa keentay kaba soo qaad E. coli, Escherichia coli, or waxaa keentay amebic baa keenay, amebaa keenay, ama maxaa keenayba Plasmodium gondii, waa agent, or it is toxic products, ama suntoodii ay soo saareen Staphylococcus aureus toxin, sun ay soo deysay. Maxaa qofkan xanuujiyay? Illnesska waxaa sababay specific infectious agent, jeermiskii oo sidiisii inuu qofkan xanuunkii ku keeno, ama jeermiska suntiisii inay qofka xanuunkii ku keento, taasoo uga timi transmission of that agent, in qofku uu soo gudbay jeermiskaasi kadib jirkiisii uu galay, or it is toxic product, ama in suntii jeermiskaasi soo gaadhay qofka from iyadoo ka timiday infected person, kii markii hore xanuunka qabay, ama animal, ama xayawaankii markii hore xanuunka qabay, or inanimate, inanimate non-living things articles, shayadan non-living things substances-ka, kursiga, miiska, qalinka, buuga, dharka qofku xidho, clothes-ka, waxyaalaha noocaas, utensils-ka, food utensils-ka, alaabaha cuntooyinka lagu karsado, inay wax dul yaalay jeermiskaasi markaa uu ku ahaa reservoir, place of living, meeluu markii hore ku noolaa tu. Kadib wuxuu cid walba uma soo gudbo oo xanuunkii markuu qofkii ka soo baxay, ama suntiisii jeermiska ee qofkii ka soo baxday, qofkan kale cid walba kuma dhaco xanuunkii. Wuxuu ku dhacaa the one who are susceptible, qofka u nugul xanuunka hostigaas ku dhaca, ayada ha kusoo gaadho directly, si toosa waana doonaa directiga, or indirectly, iyo inuu kusoo gaadho si aan toosanayn, through isagoo una soo dhex maraya wax intermediate ah, qaade soo gudbiye, sida plant or animal host inuu soo gudbiyo, ama vectorba mosquito vector kaneeco inay soo gudbiso, or in animate environment, ama dhar inuu kusoo raacay, kaasi kusoo qaadaad xidhatay qof kale xidhna. Okay, chain of disease transmission, haddaynu eegna haddaba silsilada ama siyaabaha uu xanuun ku gudbo communicable diseaseska, waxaynu odhaynaa biological sequence-ka, factors-ka ama linkiga of a chain that are essential to the development of the infectious agent and propagation of disease. Yo xanuunkii sii propagate garo, propagation, burqasho, sii bato, sii tarmo, sii socdo. Six factors baa haddaba a chain of disease transmission la isku yidhaa. Kow, horta waa in xanuunka wixii keenay la helo, waa in la helo infectious agent, waa inay bacteria jirto, waa in virus jiro, waa in parasite meesha yaallo, waa inu kub horta infectious agent jiro. Waa maxay kaasi? Waa etiologigi, waa coski, weliba waa maxay? Waa primarygi, primary cost waa inu jiro, waa causative agent lawa la odhan kara. Waa inuu marka hore infectious agentkani living place waa inuu leeyahay, reservoir, place of habitat, waa inuu meel uu ku nool yahay waa inay jirto xanuunkan oo uu qofka kasoo gaadhi doono hadhow, ama biyaha ku jiro, ama cuntaha ku jiro, waa inay reservoir jirto, ama human baa ku jiro, kadib ha kasoo gudbo saxarada, ha kusoo gudbo, ama kaadi ha kusoo gudbo, ama neef ha kusoo gudbo, laakiin waa inuu jiro place of habitat, meeluu marka hore xanuunkani ku noolaa. Qodobka saddexaad waa maxay? Waa portal of exit, waa inuu qofkan xanuunka qaba infected aid person-kan ama infected animal-kan waa inuu jiro siyaabo uu kaga soo baxo, waynu baran doonaa hababka uu kaga soo bixi karo, waynu soo socdaan, iyo mode of transmission, iyo qofkii markuu xanuunkii kasoo baxay hab uu ka kale kusoo gaaro intermediate-ki, meeshu uu soo dhex marayay directly or indirectly, iyo qofkan caafimaadka qabay imika ee xanuunku una ku dhicin waa inuu jiro hab uu kusoo gaaray portal of entry. Cid walba oo xanuunku soo gaadho neefsadoo jiida kuma wada dhaco xanuunka, laakiin waa inay jirto cid susceptible u ah, u nugul, susceptible, u nugul, vulnerable u ah host. Ka koobaad, infectious agent way nagare, waa isla garanay ka, waa organism that is capable of producing infection or infectious disease on the basis of their size, etiological agent are generally classified, inuu yahay metisue, macnaha helminthskiiba womiskii dirxiyay iyo waxaas inay keeneen xanuunka,
رتسو انه يو يونيسلولار اورجانيزم اميبا او كده بكتيريا تربونيما بارده دي كان يسمى كسيفلاس او كده وين يجت وين ما كبكتيريا تبركلوز يصير تسي تي بي ودعوا وين فنجس ايجنت كان يصير تسي كانديدا البيكانس كانديدياس كان وين فيروس ماشي يصير تشيكن بوكس بوليا انيتس وان له هلو انفكشس ايجنت قال بك النظام هاي ريزرفوار اوف انفكشن ريزرفوار اوف انفكشن هو اني بيرسون و انيمال or arthropod insects or plant or soil or substance in which an infectious agent normally lives wa meelo markii hore isaga si noolaan multiplies uno ku tarmay on which caso it depends primarily for survival markii hore waa inuu ku survive karaa isagu and where it reproduces itself wa meesho ku tarmay isku soo saaray in such a manner that can be transmitted to a subtropist wa hadhu qofka uga soo gudbi doono types of surfer ku hanu soo sheegay man there are a number of important pathogenic species that are specifically adapted to human sida mesla soccer ee chadeecadu qof bay ku dhacdo qof markay ku dhacdo ay ka ku noolaato ay ku taranto viruskaas ku tarmo ay qofka kale uga soo gudbaa smallpox spakimid typhoid spakimid meningococcal meningitis spakimid gonorrhea syphilis waxa soo dhinmayn the cycle of transmission is from human to human waxaanu nadaa binaadanka ku dhaca qof bay markii hore ku jireen qofkii uga soo gudbaa animal bay ka soo gudbi karaan zoonosis bala da hanun ka inta badan ka yimaada sida bovine tuberculosis oo kale waa inay kow ka timaado tumen kadibna ku soo dhaacdo binaadan brazil oo kale waa inuu markii hore wuxuu ku dhaca lo'da iyo pigska iyo goatska kadibna uu yimaado anthrax oo kale cattle ku dhaca sheep ku dhaca goats ku dhaca horse ku dhaca kadibna binaadan ku yimaada rabies oo kale markii hore dogska iyo foxka iyo ku dhaca ayaa dar wild animals kale markaas binaadan ku yimaada markaas cycle ku waa maxay waa animal then human ayuma marka hanu markii hore zoonotic abuu oo ku dhil jireen binaa'een xayawaan okay nan leafin think is ba kamida wa yara reservoir man of the agents are basically saprophytes living in soil ah qarba when markay no eegayno nutritional life cycle ka ama siyaaba qarba saprophytes oo iyagu sameysan kara develop grow kara iyagu outside the human host yalla inay noolaan karaan in the soil will adapt to live freely in nature. Okay. Biologically, they are usually equipped to withstand market environment changes in temperature. Way la qabsanayaan temperature kooga iyo humidity kooga. Carruurti marka carradi bay cunayaan, saas ku kala yahay marka jeermis. Clostridium botulinum ba kamida. Maxay keenta? Botulism bay keenta. Clostridium tetani ba kamida. Maxay keenta tetanus? Clostridium guelchi ba kamida. Maxay keenta gas cancri? Kuwan oo dhan marka hore xaqiiqay leen. Waxyaana lan leafing things. Yidasi soil kaas iska saarnay. Yes labada qodob ee hore markaas la garanay waa inuu jiro Bartolovacsid uu baahdo tolo Bartolovinter noqon doono sida uu qofkan kaga soo baxay muka kale lagu soo gaaray xanuunka caadiyan mode of escape from the reservoir this is the site through which the agent escapes from the reservoir example JT ha umatri u soo raay JT ga maxaa noqonay waa saxarada maxaanada ku gudbo maxaa kamid typhoid oo kale bacillary dysentery amebic dysentery wala badi dysentery kan en shuban di en big cholera ascariasis waxa soo dhana xaqiiqii ma dan qofka saxarada saxaradii baa ciya biye gasho qofki baa cabba that's GIT wuu abidi maxay noqonaysa halkee markii hore ka timid GIT xaqiiqii ka soo noqoto qofka laga leeyso GIT isla GIT qarwa respiratory oo kaliya wixii ku gudbaan wixii respiratory neef iyo la xidha sida tuberculosis common cold key qarwa skin and mucus membrane ku gudba meelaha qoyan afko kale genital key kale syphilis ko kale kamid mode of transmission ayuu noqonayaa and reverse to the mechanism by which an infectious agent is transmitted from one person to another okay intaas waa mode of transmission habka uu xanuun ku gudbo ayaan halkan eegnaa mode of transmission qodobka halkaas intaas waa qodobka dambeeya mode of transmission marka aan eegno waxa mechanism iska oo xanuunku ku gudbo reverse waxa loo dhaqaa mode of transmission where the mechanism by which an infectious agent is transferred from one person to another or from a reservoir where it's delivered to a new host transmission ku marka aan noqono laba mid oo direct or indirect qodobka afraad direct transmission marka aan eegno hadaba direct transmission consists of essentially immediate transfer of infectious agent from a manufactured host or reservoir
to an appropriate portal of entry. This could be hakamada direct vertical transmission sida inu hooyadu ay u gudbiso ilmihii xanuunka transplacental transmission baa laydhaa sida xanuunada syphiliska iyo HIV AIDS-ka iyo hooyadu way gudbisaa kaa maxaa laydhaa direct vertical transmission direct horizontal transmission baa kale touch xanuunka taabashadeed ku qaado biting qaniyad ku qaado kissing sexual intercourse droplet spirit and of course kasoo duushay qofkii oo kugu dhacday jirka ay ku dhacday oo ku dhacday onto conjunctiva macnaha kaga dhacday isha or onto mucous membrane of eye nose in kasoo gaadhay or mouth during sneezing qofka say kaga soo baxday xilligii sneezing uu hindisay coughing uu qufacay spitting uu candhuuf tufay or talking ama u hadlay usually limited to distance intan dambe had iyo jeer 1 meter or less ayay ku gudbaan marka haddii qofku 2 meter aad u jirto it means kuma soo gudbayaan bay ka dhigantay kuwa direct horizontal ka marka touching iyo biting iyo kissing iyo laga reebo en halka maxaa isla garanay waa direct okay qaar waa indirect vehicle bone transmission baa waa lagu soo qaada indirect contact through contaminated inanimate objects shay aan nooleyn vomits waxa la yiraahdaa waa non living thing waxa nooleyn like sida bedding sariirti buku dul saaran yahay jeermiski toys arurtu waxyaalaha kale handkerchiefki syphilitiki Zoyler Klotsky, dar dhulka ku dhacay ku soo qaad cookingki cuntooyinka waxyaalaha cooking or eating utensils ka walaashi oo cuntada lagu cunay ama surgical instrument waxa soo dhinsay kugu soo gudbinayaan as a indirect contaminated food and water biyo wasakhoobay iyo cuntada cunta ay ku soo gudbiyaan qaar waa biological products ka kaga iman kara sida dhiigga kugu shubay oo kale serum soo gaadhay plasma or IV fluids or any substance serving as intermediate means by which an infectious agent is transported and introduced into susceptible host iyo markaas suitable portal of entry la marka agent kaas may or may not multiply waxa laga yaaba inuu ku tarmay ama uu ku tarmin baa uu ku develop groobin xilligu vehicle ka joogo waan arki doonaa biological vehicle spectra waan arki doonaa okay waa kan vector bone transmission markaan leenahay occurs when the infectious agent to convey is conveyed by waxa ku soo gaarsiiyay arthropod insects waxsoocas adigoo marka xanuunkii u nuglaa hadaba factor bone transmission kula noqonaya waa mechanical transmission iyo biological transmission mid xanuunkii buu ku soo qaadaya waxna kama darayo waxna kuma darayo midna biological transmission oo xanuunkii markuu isaga soo galo isagu ku sii dhaxdarmaya isku bedelaya hadhow buu adigana ku imanaya marka leenay mechanical transmission it means anthropodki insectiski shaygi soo gudbiyay xanuunkii inuu ku keenay in which case multiplication of the agent in the vector does not occur waka kuguma termin house fly ga kala kan dugsiga kala wuxuu ku soo qaadaya jeermiski jirkaagu ma soo saaray isaga waxa la dhaa mechanical vector transmission laakiin biological waxa mosquitoda this when the agent multiplies oo marku agent ku tarmo in the arthropod before it is transmitted into naadiga ku soo gaarin waa inuu ku sii dhex tarmaa uu ku sii bataa hostigan oo soo galay kale intermediate host balaa intermediate hostiga such as the transmission of malaria by mosquito airborne transmission ayaa jiray guna oo xanuunada uu ku soo gudbi kara waa kuwa indirectiga dissemination inuu ku baaho oo ku fido microbial agents ki by air hawadii baahiso oo ay gudbiso to a susceptible suitable portal of entry qofkii tee marka uu ku haboonaa xanuunkaasi marka loo eego difaaciisa inuu jirkiisa galo usually the respiratory tract especially xanuunada respiratory tract two types of particles are important in this kind maxaa ka mid ah dusk inuu kusoo raaco duski siigadii iyo droplet nucleus sida TPD oo kale andhuuf iyo droplets qofka kaasoo gaara duski oo kale waa adiga arkaya small infectious particles of widely varying size kala yeesha that may arise from soil clothes bedding or contaminated floors in it to can be suspended resuspended waxay dib u hayaabayaan by air current kadib dadigii baa jiidiyay marka droplet nuclei small residual weyan resulting from evaporation of fluid they usually remain susceptible in the air for a long period of time waxa kamid ah TPD oo kale droplet nuclei okay portal of entry marka aan waa kishanad markaas xanuunku siduu waanagin in qofkan kaga soo baxay ayuu kan kalena ku soo gaaray macnaha ruudkii uu kan kaga soo baxay ama kan ku soo galaya hadduu JIT kaga soo baxay JIT buu ku soo galaya
هدو بلاد قفكان كاكا سوا بحي بلاد بوكو سوا قلي the site in which the infectious agent enters to the susceptible host for example mucous membrane skin key respiratory tract GIT and blood yes قدب كل حادي chain of transmission حانون كو عيد والبا كما دعو وين نقلي وإن لها susceptible host وإن لها host ونقول حانون كي a person or animal lacking sufficient resistance وقع عاب كفلن أو سجع عليه to particular pathogenic agent وagent كان سجع عليه and لهين to prevent the disease or if or when exposed أما مركا وده فرمو ونسك تشوفين كده or cases of infection and its outcome are in part determined by host وقع حنون كي إنه قفك كده عو يا outcome كي زينه حنون كي إنه قفك كده عي وهذا نشيل كيسي كصابحه وعكوا حنون the host factor مركا هالك هم حاسوا قليه team immunity وهن دفاع باتشر مركا has the ability of the host to resist infection and or any resistant to infection is determined by maxaa go'aamiya immunity ga inuu kala saari doono marka non specific yes specific non specific ama maxaa kamida skin ilaahay nasiyad hardkaasi muxuu yahay waa non specific wax kasto jirkaaga rabo inuu soo galo ka cilneeyo mucous membrane balqanka iyo andoofta iyo waxaanu dhaniyay linta iyo qoyaanadaas oo dhani maxay soo saarayaan soo tuurayaan mucous membrane laga soo deynayo jeermiski waa difaac mucuski waxa dhaca ka soo diin tear ilinti gastric secretion ka hydrochloric acid reflexki ad qufacayso haday wax ku saxato waa kind of defense sneezing ki specific factor waxa soo dhana maxay genetic ka mid ah specific factors ka oo genetics ka mid ah sida hemoglobin to kale waxay awood u leedahay plasmodium falciparum in ka celiso species ka plasmodium waa inta ku kumaan waa afar plasmodium falciparum plasmodium ovale plasmodium vivax plasmodium malaria plasmodium falciparum tu waa inta badan keenta cerebral malaria a very risky guy qofka disha ama psychosis inta badan ku develop kareysa ilaahay wuxuu siiyay marka hemoglobin teena iyo resistance u siiyay in germs ka inaga celiso naturally occurring weeyaan or artificially induced marka inaad haba immunity ka eegno acquired immunity may be active inuu imka noqdo markaaba ku shaqeynay or passive loo baahan to be active in active kareeyo active immunity marka la leenaa acquired following actual infection or immunization wa hanun actually following actual infection or immunization waka mahallu bisiy hanun kibaartu ku dhacay hanun ka ku dhacay difaaca jirku waxay reebayaan memory bay reebayaan memory gaas wuxuu u oolayaa hadhow toona hanunkaas mar dambe aad ugu soo noqdo in jirkaaga laga celiyo or intralysis immunization that's active immunization passive immunization waa maxay waa preformed antibodies given to the host marka hore antibody ma waa preformed kasi when the germs enter your body they become active markaas ay noqonayaan active okay carrier and its type anagno dadka qaar waa carriers waa sidayaal a carrier is an infected person waki xanuunka ku dhacay or animal ama xayawaanki who does not have apparent clinical disease oo ayna kaaga muuqan calaamadihi xanuun hebel lagu garanayo but it's a potential source of infection to the others laakin hanuunki jirkiisu ku jiraayo uu gudbinayo dadku ku gudbinayo that person ayaa la carrier marka healthy weeyaan qofkan oo caafimaad qaba oo health carrier ama waaba hanuunki waa kana sheegno jirkiisu ku jiraayo waa asymptomatic carrier these are persons whose infection remains unapparent unapparent waa maxay waa aanan muuqan ما حنونك وانا بارد ما موقضه ولي for example polio virus meningococcus hepatitis virus infection there is high carrier rates وحاجر ضد بضان البرشادة لحجوغة او polio virus سيدا لكن ولي على مده الوية قاني اينا كصابحين ضد meningococcus اي وكوشرتو meningitis كي انيين ضد hepatitis كي قبا او لكن هاو على مده انا لقارب okay incubatory or precocious carrier spectrum وكو حنونك uu ku jiro xilligii incubator period maana jirkiisu soo galay warise first sign and symptoms oo may bixin kuwa waxa la dhahay incubator or precocious carrier oo de kuwa maxay ahayd health or asymptomatic carrier mise wax kale yahay kan calaamado kuma soo bixin ba jirkiisu bay isaga jiraan waqtina ma sugayaan ay ku soo baxaan laakiin xanuunki jirkiisu ku jira kan kalese waqti bay sugayaan inuu xanuunki kaga soo baxo these are individuals or persons who excrete okay oo qashin saaraya pathogen during the incubation period before the onset of the symptom okay
inta calaamadihii xanuun kusoo bixinoo hebel oo qufacaya oo xumadihayso aan la arag yuu gudbinaya xanuunkii or before the characteristic features of the disease are manifested ayna soo cadeen. Mees las buu qabaa weli calaamadihii complex spotskii kamay soo bixin, xumadii ma laha, qufici yara ma laha, mumps, chicken pox an iyo hepatitis way qaarna waxaa la dhahaa convalescence caries. Erega convalescence sent waxay ka dhigan tahay soo degaya. Yes, shalay waxaan xanuunsanay darrada ma kasii darna maanta xaaladdu it become recovery soo ladnaanaya. These are those who continue to harbor lakin da xanuunkii uu gudbinaya intay oo kuwa qaybinay iyaga laakiin jirkooga uu kasoo baxaya the infectious agent after recovering from the illness sida xanuunada yaasaaka uu gudboo kaloo ka mid a sida xanuunka difteriyada oo kale xanuunka hepatitis bg oo kale qofkii oo jirkiisii uu kasoo baxay uu kasoo ladnaanayo ayuu xilligaabu haddana qofkii gudbinaya xilliga uu ku jiro declineka midnababa chronic carrier weligiin uu sidaya the carrier state buu ku jiraa persists or continue for a long period of time sida typhoid fever oo kale hepatitis bg oo kale marka kuwaana maxaynu ihi waa carrieriska haddaba time course of infectious disease waqtiga xanuunka marka aan xadidayna shee wax ka sheegay kow incubation period waxa la dhahaa jira incubation period kuwa maxay waa intervalka waa waqtiga time udhexeeya kalka udhexeeya infection of the host marka when the germs enters to the host body uu qofka soo galo laakiin xilligaa maxaa dagaalamaya the immune of the body and the pathogen and the first appearance of symptoms and the signs of the disease iyo xilliga infectious agent kan uu ka awood sarreynaya difaacii qofka markuu ka awood sarreeya difaacii qofka maxaa kusoo baxaya in xanuunkii markaa soo abiir garobo manifestiga soo noqdo waqtigaa uu xanuunku ku jiro markaa xilligaa uu qofka jirkiisiina uu kasoo bixin laakiin jirkiisii ku fidayo ayaa la oranaya incubation period okay erey kalaa jiro la yidhaha prodromal period prodromal period waxay ka dhigan tahay xanuunada qaar baa iyagoo incubation periodkii kasoo baxay ayaa calaamaday soo manifest gareeya qofka oo laga arkaa clinical symptoms laakiin clinical symptomskaasi weli laguma qanci karo in xanuun hebel lagu sheego ilaa calaamado waaweyn oo xanuun hebel lagu yaqaanay marka dambe qofka kasoo baxaan tusaale waxaa ah xanuunka meslasta xanuunka meslastu marka hore waxay u egtay sidii duray oo kale fifer iyo crazer waa common call like qufacaya xumad yarbaa haysata snesin buu samaynayaa markaa duribaa haya ayuu qofkii odhanaya weli calaamadihii khaasatan lagu yaqaano alawa meslas la odhanayay ma laha sida maxaa kamid a coblig spotka finanka yaryar ee kusoo bilaabma daanka hoosteeda iyo dhegta hoosteeda dhegta xaggeeda dambe inta badan waa maalinta afraad ee fourth day saddexda cishee hore wuu qufacayaa xumad yarbaa haysaa snesin buu samaynayaa fatig daal yarbaahaya markaa duribaay haya buu ku odhanaya xilligaa xanuunku uunan calaamadihii lagu yaqaanay uuna soo saarin ayaa loo yaqaanaa prodromal period marka imika incubationka waan garanay period of communicability maxay tahay the period weyan during which kaasoo which that particular communicable disease xanuunkan infectious agentku uu qofku gudbinayo from the infected person to the suitable host maxaa la odhanayaa period of communicability iminka dad badan baa jira truly speaking oo maanta covid-19 qaba laakiin bulshada iska dhex socda iyagoo ku jira period of communicability shalay baan yara ku odhanaya mota haddana gurigii ma fadhiyay xanuunkii u gudbiyo qofkaas okay xanuunadaan soo garanay ee sidaa uu ku gudbayo haddaba maxaa level of prevention maxaa u noqon kara the different points in the progression of disease at which one can intervene can be classified according to three levels primary secondary tertiary primary prevention waa xanuunku intuunu kusoo gaarin ka hortag baa la yidhaha waa to promote in kor loo qaado caafimaadka bulshada to prevent in layska ilaaliyo laga hortago exposure in loo daahfurmo meeshii xanuunku yaallo ama siyaabihii xanuunka lagu qaadayay inuu qofku sameeyo iyo in layska difaaco disease-ba markaan health promotion leenahay maxay ka dhigan tahay aad baynu fahmaynaay waa non-specific intervention that enhance health waa gamcaha lamaydhoy weyaan and the body's ability to resist disease such as measures aimed
improvement of socio-economic states oo ka dhaqaale dadka kor loo qaado, dadkii oo shaqooyin la siiyo si ay caafimaadkoogi iyagu noqdo ilaaliya, aqoontii dadkii loo kordhiyo, vocational training loo sameeyo, affordable and adequate housing dadkii loo sameeyo, dharka in layska maydho dhar helaan oo nadiifa, food all age pension benefit waa in la siiyo qofkii markuu shaqada ka tago, ta waa inuu lacagu ku noolaado la siiyo, emotional and social support waa in dadkii loo sameeyo, relief stress waa in loo sameeyo, waxaasoo dhan n e t c maxay yihiin? Waa health promotion. In short, it's any intervention that promote healthier. Waa wax kasta oo qofka ku dhiirigelinaya inuu sii caafimaado, habyarlah, nolol farxad lehna uu ku sii jiro. Prevention of exposure, qodobka labaadna waa waxkaasu promotion bu ah. Waa in xanuunkii exposure-kiisa u daha furnaantiisa. This includes actions such as sida provision of safe and adequate water, qofka inuu biyo nadiifa cabo had iyo jeer, macnaha wuxuu iska ilaaliyey contaminated water kiinu cabo, proper excretor disposal waa in saxarada meel wanaagsan layska dhigo oo layska aaso layska fogeeyo, factor control waa in duqsigii iyo wixii factor controlka miskiitadii ku yi mechanicalka iyo chemical biologicalkaba ahaba waa in layska difaaco, safe environment home sida proper storage of insecticides, in meelaha insecticideska iyo layska ilaaliyo, medicine dawada ubadka laga fogeeyo, at school at work iyo shaqado kale, proper ventilation waa in daaqadaha guriga la furo, iminka dadkeena guryaha daaqadahan aluminiumta waa quruxun bay ku samaystaan, xaafadna subaxii marka la tooso daaqadaha ma furto, waa in subaxii guriga marka laga tooso albaabka iyo daaqadahaba loo furo si hawo cusubi ay usoo gasho. Monitoring of harmful substances in factories on the streets iyo streetska, prevention of disease xanuunkii kahortag waa in loo sameeyo. Kahortag maxaa ka mid a? Waa in immunization, waa in laga talaala intuuna soo gaadhinba, waa in laga talaala. Kaasi waa maxay? Waa primary immunization-ka waynaga soo aragnay, waa iska dhaafaynaa si gooniyana chapter-ka immunization immunity-ga aynu ku baran doonaa. Passive immunization and active immunization waxaa ka mid a passive oo kale waa breastfeeding oo kale hooyadii baa gudbinaysa, health promotion, prevention of intaas ay soo noqotay, sorry. Secondary prevention, qodobka labaad kii hore kaas xanuunkii imikuu dhacay secondary markaa leenay, the disease has occurred, qofku waa infected imika after the biological onset of disease but before permanent damage, xanuunka qofka jirkiisa ku jira laakiin weli dhaawac uu qofka ku reebay ma jirto. Marka waxaa maxaynu odhanaa secondary butaagan, hadafka inuu usocona waa maxay? To stop or slow progression, inuu xanuunkii sii faafo, qofkii sii dilo, sii dhibaateeyo, waa inaynu ka hortagnaa. To prevent or limit permanent damage through maxaan samaynaynaa? Early detection, waa in early detection maxaa la sameynaya? Waa screening, waa dadkii la baaro and treatment, kii laga helana la daweeyo. Breast cancer prevention of the invasive stage of the disease, waxaaba dhacay kaba soo qaad breast cancer, waa inuuna gaadhsiisin dee xaalad stage halisa, waa inuuna invasive una gaadhi. Trachoma oo kale waa inayna keenin blindness, waa inayna dabeelin qofkii. Syphilis waa inay qofkii ku keenin congenital syphilis, waa kahortag markaa intaynan beermena damage keenin. Tertiary beermena damage buu keenin after beermena damage has set in. The objective of tertiary prevention is to limit the impact of that damage. The impact can be physical, psychological, social, buu noqon karaa social stigma, faquuqid or avoidance by others, ama dadka la iska ilaaliya or ama qofka inuu kusoo gaadho financial dhaqaale ahaan. Marka qofkaasi muxuu tertiary kaaga baahanya? Rehabilitation, dib u dadayn, reverse to the retraining, waa qofka in dib tababar loo siiyo of remaining functions, meelihii jirka u shaqeynayay for maximum effectiveness, iyagoo la gaarsiinaya heerkooga shaqo ee ugu sarreysa. And should be seen in a very proud sense, loona arka markaa si aada sense proud sense yah, oo qofkii dee la gacan qabto, not simply limited to the physical aspect. Maxaa ka mid a? Qofkii waa curyaan, waa in gaari loo keeno, gaariga curyaanka waa in delay, waa in la baro $14, waa inuu shaqaysan karo. The provision of specially waka special disability pensions would be a form of tertiary prevention. Okay, halkaa waxaynu kaga baxnay markaa xanuunadii prevention. Communicable disease control, hadduu xanuunkii dhaco haddaba siyaabahee loo controla. Communicable disease control markaan leenahay waa reverse, waa reduction, waa in la yareeyo incidence, number of new cases-ka maalin walba xanuunkaa usoo dhacaya waa in la yareeyo, prevalence-kiisina markaa u yaraanayo, intii u xanuunsanaysay, intii u dhimatay, intay imika cusub marka lagu daro, prevalence of the communicable disease to a level la gaarsiiyo where it cannot be a major public health problem, una dadka dhibaato badan buu kahay. Methodiska la isticmaala maxaa ka mid a? Kow, elimination of the reserve, waa in xanuunkani meesha uu kasoo kacayaba, meesha uu ku nool yuu degan yahayba
waa in laga hortagaa oo la baabiya. Man oo kale hadduu as a reservoir u yahay, when man is the reservoir, eradication of an infectious host waa in lagu sameeya. The following options are considered, maxaa ka mid a detection, okay, waa in la ogaado xanuunkii la baaro, adequate treatmentna loo sameeyo kaysaskii dee qofkii xanuunka la xanuunsanay, kii xanuunsaday waa in lagu sameeyo isolation, takoorid, waa in dadka kale caafimaadka qabay laga dhex saaro, iyo guarantine in loo sameeyo, in la guarantee gareeyo. Limitation of the movement of a parentary well person or animal who has been exposed to the infection, dadka waa in la guarantee, quarantine bay dhahnaa, waa in naqaana si waa in la guarantee gareeyo. Okay, animal hadduu ku dhacay as a reservoir uu yahay oo animal uu kasoo kacayo xanuunku, action waa in lagu determine gareeyo. Usefulness of the animal, how intimately they are associated to man and the feasibility of protecting susceptible animal. For example, black oo kale, the rat is regarded as a pest, waa inta loo arka pest. An objective would be to destroy the rat, waa in raadkii la baabiyada, and exclude it from human habitation, waa inuu bini-aadamkii loo noolaado laga fogeeyo si aanan blackkii looga qaadin. Rabiski oo kale, the dogski, pet dogski can be protected by vaccination, meelaha qaar waa la talaalaa eyda si aynan wax u noqon inagumarkuwaasho ayu qaniina. But stray dogs are destroyed. Infected animals used for food are examined and destroyed, waa in la examine garayo infected animalski si xanuunadii wixii ku jirayo looga hortago. Okay, reservoir in non living things, waxyaalaha noolin kuwaas wixii noolaabahan possible waa in loo sameeyo to limit man's exposure, in bini aadamku la kulmaan to the infected area, sida caro wasakhaysan, biyo wasakhaysan, kayn wasakhaysan, anitis. Interruption waa in lagu sameeyo marka kala goyn, waa in lagu sameeyo transmissionki, taas waxay keenaysaa marka modus of transmissionki in la controlay. Improvement in lagu sameeyo environmental sanitationki, nadaafadii environmentka iyo qofkaba personal hygieneki waa in la ilaaliyo. Control factor waa in factorkii duqsigii iyo kaneecadii la iskaya. Disinfection waa in lagu sameeyo lays defect gareeyo oo lays jermiskii layska dilo, and sterilization qalabkii iyo instrumentska hadii jeer surgeryga iyo wixii la isticmaalo waa in la steril gareeyo. Protection of susceptible host, qofkii xanuunka u nuglaa waa in la difaaco, kaasoo loo sameynayo immunization, in la tallaalo ama active or passive. Chemo prophylax waa in dawo la siiyo, sida malaria oo kale hadduu qabo, meningococcal meningitis oo kale. Better nutrition, nafaqo fiican waa in qofkii loo sameeyo. Personal protection waa in loo sameeyo, sida wearing shoes dadka inay kaba xidhaan oo kale, mosquito bed net in la isticmaalo, insect repellents wax lagu eriyo xasharaadka iyo waxyaalaha yaryar waa in la sameeyo NTC. Kuwaas dhoodhayna markaa reservoir in long living things. Halkaa waxaynu ku dhammaynay markaa cashirkeenii qaybtii koowaad ee introduction to communicable diseaseska. Haddii aad la yidhaahdo labadaa qaybood ee questionska waad ka soo shaqayn doontaan. Asalaamu calaykum, halkaasiynu ku deysanaynaa maanta.